بسم الله الرحمن الرحيم. سودو هذا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والسلام يا دماتين انو شهر قري ان شاء الله باذن الله كريم انو شهر قري اودي السلام على البلا وعندك السلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ودهار امه الاسلام كا هي امه الصوماليه ملي جوتو ولا يسمق لي أبان فليا من ربي لا سوق ردين مغلكم عادي هاي إن شاء الله آي نو شير قرية واد ما تنتين واد ما تنتين واد ما تنتين دمانتين وأوديك السلام على البلاء مرة بعض وجه السلام يا وعندك السلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وقت بدل ما هي وقت يجوا كوبيي مددي من مرس مقلا and ما أنت واحد لقيا بعدين واحد بدل كذا جديسا أو فالله وبدل يو حقا ما حد علين عن هالكم صوت قلي and على سودة وادا سودة وادو الله رشير قرية إن شاء الله بإذن الله كريم ورسكب لا مدة ولا برنامج كيجا إن هو بدأ يحيون إنه هو قام محد علينا أو أنا محد علينا يو ضد كي كره حجس ما بوش هذي كره حجس يا هل جنك وين صوغ شيء إن إلا حد نهار جنك كتشرة بدنا بتجليه مد على عديد مد شبه حديد مد حسبي نوع دولا بهاته إنك استولى سوق هو بكرين أو بيشنا بيلعب بلارنت هاي هل جنك هذا ما أنتوا ديكو دشرين قف وليبا وقيب كتعطي قود أهان واني كم هاد علنيا إنا يدولي هل كنكي كتاقنتين إنت أو دغدغا غدا إنت أو هذا الشا إنت أو حكا قرطا إنت وقت كيدي قريسا لما تيوا ما تسلتين نقول قود سي قود بو ما تسلتين سي قارما تتيوا حانقو مهاد علن دونا حبنا كوبان إن شاء الله بدم الله يكرين كمو دقاري دي كرو إلهي دي كمان ديقو إن دي سلمان علي بلو دم هاد علي قرام باتين ومضاد فرا بدم باتين لكي وحا ليلي قفك آن قيمين قف كيس een qofka aan ilaahay qofka aan umadu ma hadlin ilaahay noo ma hadlin marka horta waxaanu kooban baan insha Allah soo qaadan doonaa xogaa faala walkeen u soconno iyo waxaan la gudboon iyo xogaa dardaaran waxaan doonayaa halkeen aan ka dhahdo marka hore waa salaam iyo dhamaatiin salaam kadib waxaan soo maray halkan dheer oo xisbinimo leh waxaan soo maray halkan dheer oo jabhad leh waxaan soo maray halkan dheer oo noocyo kala duwan leh waa inuu ku taxaqiijinayno ku doonayno in la helo سومالي لان تلدد لو دليه وحين كدك ني وحيا بابا نوطل كدعي ودباطا وكو مات سومال لان بقولك بشني عفرت اللي بوايا سومال لان مات بقولك بشني عفرت ومقين بقولك بشني كتب بيدو قعانتك وحينا وحين ولي كتلين عينا ورب شني بقول شني كتب كاس سومال لان فرية سيدي لوغو تلين لها اللو لوغو دا نولان لها ايان ولي كتلين ولي وحين ودنا هو مثل حد يوناك هدي لين لقرتوي waan marka hore ogaadinayaa oo aan doonayaa halkan aan mahadcelin u mariyo xubno kooban oo aan doonayaa halkan aan ku soo qaato dabadeed waxaynu u gudageli doonaa bal wixii baarlamaanka ansixiyay halka anagu aanu ka taagnayn mowqifka garaxajis iyo noocyada kala duwan uu yahay waa inoo sheeg garaysan insha Allah bismillaahi kariim gaarsiiya goob kasta oo u leh inay maqasho codkan ama faalladan ama warkan iyo mahadcelintan marka hore mahadcelinta ku horeynaya oo aan ku bilaabi doonaa insha Allah bismillaahi kariim waxaan u mahadcelinayaa ciddii suurtagelisay in doorashadii xaqa loo lahaa ee dastuuriga ahayd
هير كي شرعي كفردي إن ده اللي سكتوري إيه خصب كله تشوبي إيه شرعي كله لالي إيه أود اللي وش يجنا إيه عدي سوبر تجلسي إن ما أنت اللي وصل أو تضي صحيح وأين نام ولي بقول كي بقولهم لكن اللي وصل نقدر ميسكي وده هذاك ميسكي شرعي ده ميسكي وناج ونك ما هذرينا وعلو ما هذرينا يا هل جن كي بورتك عنه وعن كم هذرينا يا مشاهدين تي وأنا يجا وهو رئيسي وعن كم هذا يعني يعيد كست أو هل جن كسبير صار قشي وقيب كأحيد ضدكو والله بالنوع ضدكو سيدو دبو والله بالنوع والنوع نبت جليدة علاضة إيه النبض دبكو رقعتا إيه النوع نبت جليدة كورا كويك أنا أقول رجع عنكو حساب تما وحوي إيه أما هبلها عنكو حساب تما وضد كأود أول إني علاض إيه النبض كل بتيه ضدكو ده يوم مدو ده كلا صار كورانتا قيب كلام نقدر كورا بيستاهل dagan kumaaha hoganka dhaqan kumaaha mid ku eeg uu inuu nabadon ku taagnaado hoganka siyaasigana ma haastaas leeg ba hamidun ah inuu nabadon ku taagnaado maalinba wixii kula gudboon ee deegaankaaga iyo dadkaaga iyo shacabyadaada lagu hayo inaad la qaataa baa muhiim baad aan inta koowaad plan ku bilaabo waxaan ugu socdaa waa mahadcelin waxaan soo galay inta ugu badan waa mahadcelin waxaan soo galay muuqafada aynu taaganahay halka ay taagan yihiin iyo halka aynu ka taaganahay iyo sida ay u socdaan إن أنا يدنا كبحية تربحين، تريمو ده الله يسود كيو، إن أنا وحوجا وربحنا إن أنا وحوجا مقرن ساي ورجلين أه، أما وانينا إن أنا كبحية، أضمن دي سلام يا مر لبعض يا مستحات بالكل عليا أو شير قرية هرتا أو إسكارسية، وعي وعنا كانوا جم هادلنا يا أو سكوا منو جم هادلنا يا، مشاهدين تي، وأنا حس دونا مقعد دونا، مشاهدين تقول ده هاوي ما هتصنعه، دمان توت سو دمايا، تجيب بورتا قلي hagee ki halka ka xaqiijiyay nin waliba gurigiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa ka yimi een hooyadii aabihii ka yimi shaqadiisa ka yimi halka u fuulay inuu xaqiijiyo wixii uu xaq u lahaa dagaha ugu seexday ba maatsi waxaan iyaga mahadcelinta ugu wada dhiibayaa dhamaantood saraakiishoodii madaxdii hoggaaminaysay ayaan ugu wada dhiibayaa oo mudan iyaga u qaadi doona wax laga wada gaari kara ma aha een waxaan marka ugu horeysa mahadcelinta koowaad ilaahay baa iska leh سبحانه وتعالى إلهي بوسو كنت مهدر لكن وحنو بهدر لنا يا وقان كي شبه الدقة عن لبح وشاهد أوفرين تليكو حقين كي عول دمر شورا محمد عم أبان دوليه عيدان أو أها وشاهد كوين يا أحمد رامالي أفاين كي أهانا حقيه وشاهد باشي أبوان باشي waan ma hadal leenaya waan sagana ma had ma hadal leenaya gudoomiyihii jabada ahmed ali haybe waxaan ma hadal leenaya aasaasayaasha jabada oo rag ku sawiran ah mujahid abdullahi ucho mujahid faisal furdafool mujahid ahmed faraade iyo qaar kale waxaan ma hadal leenaya mujahid xilibaan farxaan abda oo xusin ragaas waa ragga hoggaanka uu ahaa iyo qaar kale oo badan kama wada gaari karo ma wada tilmaami karo mana wada sheegi karo laakiin waa raggaan runtii u gartay inaan bilad geesi inaga mudan inaynu u mahadcelino naga mudan waxaynu intaa raadinaynay soo dhaweynteeda iyo ka halkankeeda iyo xiniyaheeda iyo u diyaar garowgeedaba waa ragga iskale iyaga ma haddaa guud baa siinaya iyaga iyo mujaahidiintii guud ahaan halkaa galay ee jabhada ahaa ee waqtigooda geliyey ee naftooda huray ee hubka u qaatay waanu mahadcelinaya waxaan kale u mahadcelinaya oo iyaguna mahad mudan haldoorkii faraha badnaa ee gurbajooga ahaa ee qaybta ka ahaa haldoorkii faraha badnaa ee gudaha joogay in nabadgelyada inay nabadgelyo kusoo dhammaato iyo inay wax la iska celiyo labadaba inala qaatay waynu mahadcelina waxaan ka soo bilaabi doonaa hargeysa allah xafidullah baan leeyahay mujaahid jaamac shabeel waxaan leeyahy waa nin bilad geesi mudan waa nin haliyeeya waa nin halgamaaya waa nin wuxuu doonayo iyo halkuu socda garanaya isaga waanu mahadcelinaya waxaan u mahadcelinayaa chief caaqil cabdullaahi matan oo aan ogahay nin xiliyihiisa ku soconaya inuu yahay nin halgamaaya inuu yahay chief caaqil nabadda iyo colaadaba wax ka taray inuu yahay waxaan u mahadcelinayaa allahuma salli calaa maxamed
سلطان جامع فريد وقيبو إنكا ها وحنو مهاد علينا يا مجاهد تماعات ورنتي عن حين يكوغا هي نبض إيه عراض بن كورا قادن كراه إيه قار كلاق أوبادن لكن وحن حصة يابان دير إيه يروكوبن الله يدي كمر ديقو إن أنا أقول كل شيء حصو أنا أنا مقاعد إذا سوق قتل لكن ما أنت واحد أدام أنا مير إذا كان الله أدام أنا أود لي إن قفك بدأ أنا كأتل مامو قفك لي وح نجم مديه وين لو كان قفك لو كان مديه قفك عندك كيسو ما هذا اللي إلهي لو ما هذا يعني رجع وانا ما هذا اللي يا والرج مظن إن أولادنا كل قاعدة كرام نبض كل قاعدة كرام أنا أقول شخصية قفك بدأ هذا كأوحى أنا أقول عليه إنه قفك هذا من تركيا نبض الله قاعدة كرام أولادنا الله قاعدة gaawanu mahadcelinaya waxaanu mahadcelinaya gudidii burco 22 kumnaa hay si guud baan ugu mahadcelinaya oo ah gudi runtii kam ka falcelisa mid olaadeed iyo mid dabadeed waxaan si gaar ah u soo qaadanaya 7 xubnood ee halgankan ku sawra 7 xubnood ee nabadeynteedii ku sawra halgankeedana ku sawra waxaan ugu horeysiinaya 7 xubnood chief aaqil ahmed kaysi chief aaqil ali ibraahim مجاهد كوين إقالقة أه إقنع صداعة أه مجاهد سعيد قولنبي قنع الصداع أدى صوف والله في نبرتي أه وحنو ما هاد علينا يا قنع الصداع سوناني وحنو ما هاد علينا يا أقص حلبان محمود دقلاب وحنو ما هاد علينا يا جامع ودائي ارتي أقوليها كهيد يتطوضح من وضكم لقاها ragaasi waxaan filayaa inay ahaayeen rag laf dhabar u ahaan nabadgelyadii iyo wixii la nagu xukumay inay qayb ka noqdaan hirgelinteedii inay qayb ka noqdaan halganka markuu bilaabmay inay ahaayeen laf dhabartii koowaad ku soconay qofka markiisa waa la qiraa ragaasi waa rag mudan bilad geesi mudan wayna xusayna aad baa ragga u mahadinayaa guddi dhalinyarada ugu horreeya guddoomiyaha dhalinyarada gobolka tugdheer mawliid iyo gudidiisi dhammaanteed ayaan u mahadcelinayaa wuxuu ihi karagoota kala saar karago mid kala saar miyuu jiray markay qoladii ruwaadu halkaa waxaan uga mahadcelinayaa intaasoo xubnood anigoo guud ahaan garxajis oo dhan halganka ay qayb ka ahaayeen dabad iyo gudo mid wax qora mid wax bixiya mid hadla nin waliba iyo inan waliba halkii ay kaga jirtay bay ku maatantay waa guul aynu wada lahayn waa halgan aynu wada galay hadday nabadayntii tahay iyo hadday buurtii tahay iyo hadday jabhadii tahay iyo hadday xisbiyadii tahay baa garxajis qayb liba wax ka qaatay nin waliba halkii uu ka galay oo ku mudaya waxaan si gaar ah ugu soo gelayaa waan usoo dhaadhici doonaa qurbajooga runtii qurbajooga waan mahadinaya qurbajoogu waa qaybta koowaad waa lafdhabarta waa lafdhabarta aan la ogeyn waa lafdhabar aan la ogeyn wey oo xusid midab qurbajooga runtii tani waxay u tahay dhiirigelin in qofka bini aadanka ahay wixii uu qabtay iyo wixii taray looga mahadceliya qofka aan u mahadcelin dadka bini aadanka ah ilaahayna uma mahadcelin qurbajoog oo dhan baan u mahadcelinaya guushaasi waa guula dukaaleedii waa guula abaabusheen waa guula ka shaqayseen waa guula hantidina ku bixiseen waa guulaydaan ka harin waa midaynaan ilaa hadda ku qanacsanayn intayna badanay sida ay wax u dhaceen laakiin aynu ku ilaalinayno midnimada iyo wada jirka iyo wada socodka garxajinimada xagga qurbajooga dadkii halka kaa qaybta ka ahaa mid nabadeed iyo mid colaadeedba midhar kooban baan ka xusayaa dama wada xusi karo raalliba iga ahanaysaan indan kama wada gaari karo laakiin xubno kooban baan xusi doonaa waxaan xusayaa oo qaybta koowaad aan siinaya guddidii dalka ingiriiska 5 xubnood ee guddida dhaqaalaha ingiriiska ee qaybta koowaad ee halganka kas gashay koobka koowaad qaaday aada baan runtii xusayaa iyada oo ay garbahooda yihiin ree ingiriis oo dhan ree ingiriis waxay ahaayeen dadka keliya ee ka qaatay qaybta ugu weyn halgankaas iyaga iyo ree maraykan iyo yurubta kaleba laakiin waxaan xusayaa 5 xubnood gudoomiyahoodii mustafa qorane waxaan xusayaa maxamuud xaashim muuse oo guddida ka mid ahaa waxaan xusayaa mubaarak cusmaan ibraahim waxaan xusayaa mujaahidkii weynaa iliyaas maxamed jaamac waxaan xusayaa aqoonyahan aniis maxamed ismaaciil 5 xubnood waxay naga mudayeen mudnaan aada u weyn waanu mahadcelinayaa waxaan leeyahay bilad geesi baa mudantii
waxaan u mahadcelinayaa xagga Mareykanka hablo qaaliya oo runtii xaggayga kule qiimo aad u fara badan reer Mareykan maalay Mareykanka anagu wuxuu sidooda waxaan siinayaa hablaha oo kula waxaan ugu horeysiinayaa inanta qaaliga ah iyo deeqsiyadda ah ee halgamaaga ah ee xisbinimada qaybta koowaad ka ahayd ee halgankana ka ahayd hoggaanka waa munafiri waxaan leeyahay allah ku xafiday naadir inankii siyadaa tahay inan deeqsiyadaa tahay xisbinimadana adigaa noogu hormuda halgankana adigaa noogu hormuda xafid allah baan leeyahay waxaan xusayaa hablaha qaaliga saynab uusan jir baan xusayaa amaal uu samaan xusayaa ubax dir baan xusayaa saynab dheer baan xusayaa saaro dheer baan xusayaa iyo qaar kaloo badan hablo badan oo qaaliga ayaan reer Mareykanka ku leeyihiin oon xisbinimada iyo halgamada baqi badan ka qaato hantidooda iyo dhaqaaladooda ku bixiya xusid bay mudan yihiin aad baan xusay hablaha waxaan leeyahay allah idi barakey allah idi karaamay maanta qodobkaygan wuxuu ku eegayay waa xusid inta jecel inaad dhegeystaana kule waa inta dadkan aan ka hadlayna garanaysa garxadiska halkankana garanaya kuna jiray dhammaantiin reer Mareykan oo dhan qayb bay ka ahayn rag iyo dumar reer Ingiriis oo dhamina qayb bay ka ahayn yurub oo dhami qayb bay ka ahayn carabaha qayb ka ahaa dhammaantii waa maadsantay si guud ba u maadsantay laakiin xubnahani fircooni gaaro maan ku xusaya oo dadkuba waa ku wada jiray waana wada mahadsantiin indama soo wada qaadi karo deyrahayda kama dhiga in anigu aan gacanta ku hayo magacooda wada garanayo inta ugu yar baan garanaya marka mahadcelinta iyadana Mareykankana intaasaan kasoo qaadanayaa xagga yurubta Sweden waxaan xusayaa oo runtii aan xusayaa guddidii dhaqaalaha ee Sweden waxaan xusayaa reer Sweden oo dhan si halka kaybka qabka qaatay rag iyo dumar sidii hantida u bixiyeen siday uga qayb galeen waxaan xusayaa Aadam Ibrahim aqoonyahan Aadam Ibrahim waxaan xusayaa odayga weyn ee Maxamed Cabdillaahi Abukoor waxaan xusayaa Cabdi Cali waxaan xusayaa iyo qaar kaloo badan iyo guud ahaan dhammaantiinba waardi wada xusaya xusid baa mudantiin bila sharaf iyo biladgeysi baa mudantiin aad baan dikrayd xusaya xagga jarmalka waxaan xusayaa halgamaagi weynaa Shucayb Nuuri waa nin dhalinyaro ah waa nin quraaya waa nin runtii wax badan ku sawiran waa nin fircoon waa nin xogagaala Shucayb Nuuri iyo midiyadiisa iyo bejkiisaba aad baan runtii umahadinaya waxaan kaloo umahadinayaa Axmed Higsi Fog oo nin aad u qiimo badana oo nin aad u sharaf badana oo nin bejkiisa ku dagaalama oo quraaya oo halka uu socdaya halkuu kasoo garanaya isagana waan umahadinaya wuxuun baan xusayaa dhallinyarada ku dagaalanta xagga midiyada isgaarsiinta waa muhiim dagaalku waa boqol mar waa nin hadla waa nin wax qora waa nin wax bixiya waa inaan wax bixisa waa inaan wax qorta halkanku boqolaal nooc wuu gurmaa Axmed Yuusuf Fogna waan xusayaa isagii bejkiisa waxaan xusayaa Daahir Gulad Samatar agas barasa Daahir Gulad Samatar oo xagga hormuudka ka ah waan xusayaa waxaan xusayaa Xasan Shabeel oo nin qaad qaali u ah hotelka joogo dhallinyaraa oo raggii ku bartay halkankanka ka ahaa waxaan xusayaa Maxamed Xasan Xashara oo nin aad u qiimo badan aqoonyahan ah nabad iyo colaad labadaba xagga gala ah aad baan isagana xusayaa Xashara waxaalay waxaad mudan tihiin bilad baa mudan tihiin bilad geesi baa mudan tihiin bilad sharaf baa mudan tihiin allah idi xafido halkan kuu soconaya weli muu dhammaan barta kaynu kaga jirna ma dhowa tani waa dhiirigelin dhammaantiinna waa mahadsantiin meela joogtaan qof wax ku bixiyey qof wax qoray qof hadlay waa wada mahadsantiin aad baa mahadsantiin xagga Denmark waxaan xusayaa inanta la dhahaa Shukri Najma iyo tiimkeeda iyo guddiyada halkaa jooga waan xusayaa iyaga iyaga insaan kasoo qaadanaya iyo guddiyadii waa iyadama wada garanaya magacooda wada garan maayo waa inaan aad u qiimo badan raggii dumar bo ay joogaan laakiin iyadu waxay xusantay allah ku karaamay allah inaa halkaad ka gashay iyo halkankii iyo qaybta aad ka qaadatay idima wada gaari karo waan idinku celcelinaya kulligiin idima wada gaari karo Norway guddidii Norway ee guddoomiyaha uu ahaa Cali diriye sandaq Cali diriye sandaq waad mala faarax ku magac dheer iyo guddidiisii hablaha ee qaaliga ahaa oo aan halkan magacooda ku wada hayn guddidaa Norwayna aad baan xusaya alle waa mahadsantiin iyagana waa xusid aan ku xusayo iyo reer Norway oo dhan
نوري وحن سيجارة وحصية نيران صاحبنا حي قرنا يا هالكو صعدو سياسي وينا أقوين هنا ورقوا أقوم مضان قل حاجة عنكو حساب طمع وكما وعثمان عمر بار الله يحفظ الله ينادر إن قرنا يا هالكو صعدو إن قرنا يكون أهل قوري قيو إن قرنا يا هالكو اللي قد قيو أنا جاي سوق صاحب بان نمر ربان كوك لا بيننا طريقة وهالك لا مري وطلع ميل بان نصنا لكن هالك لا مري مربان كوك أرتوا أنا لكن هو نين أوك هالكو صعد درنا يا هالكو صعد نوش الجري شال عبد الله كريم وان وان سجل وان مهاد علني وان مهاد علني يا بروفيسور محمد شوف عاقل عبدي شوف عاقل عبد الله موسى أبو يهنا هي نور ويا سجل وان مهاد علني اللهم صل على محمد تحسنوا